Casi ni lo fue el lado a la izquierda, va. Wow. إن قاري أحمد بن رعني إن إنكستو سومالي دا وغويق أمريكا أما قارهان إن ودنك مريكانكا أي إمكا آذي قبضين يهين وديتانكا قواري دا ووين حمولكا هادنا تاريخهان سومالي دا كنوال ودمدن أفريكا دا بري إيو أفريكا دا كونفريت مدى آذو دار وإلا كنتان سنضوض أما كبضان أي عانكو هايين إن inay ku shaqeeystaan gawaaridan waaweyn ee kan oo kala in ahmed baan hadba kala sheekaysanaya bal hadda in safarkii ugu dambeeyay imka hakeed ka soo baxay ahmed waxa ka soo baxay waddanka South Africa magaalada Richards Bay waa tii waddanka uu joogay 300 km halkaas ayaan ka soo raray waxaan soo dhaxmay waddanka Botswana waxaan ka soo dhaxmay Zambia hadda ku dhex jiraa waxaan ka soo gudbi doonaa Congo diraayay ka dhigo sidaas safar ka dhigo socona ma garad in marka axmed uu afar wadan meeshii laga soo raray iyo meesha rifka geeyneysa intay kugu qaadataa South Africa ilaa Congo socdaan waxay qaadataa 12 halkana waxaan ku arkaa in gaas tii cunta lagu karsanayay sariir wanaagsan way kugu taala meesha dib marka ma loodan karaa ma aha uun gaariye waa guri oo waa makhaayad oo waa wax walba waxaa loo arkaa waa gaari waa guri waa shaqadii wixii isku dhan weeye adeegii dhan baa ku dhan annadii baa noo saaran gaaskii baa noo saaran wadaartii baa saaran meel baa baakiga dhiganaysa cunnada karsanaysa waddankan waa iska ammaan wax dhibaataa kama jiro xaalku waa sida cabdisalaam marka mabaadiyaha intaad istaagto ayaa alaabtaada la soo kala baxaysaa iyo gaastaada oodeed waxbaad karsanaysaa meelaha waxaa istaagaysaa baakinada oo baadiyaha istaagaysaa cunadaada la soo dagaysaa waa karsanaysaa si nabada axmedow imika lix sanood baad waday saad ii sheegtay nin khabiiro baad tahay laakiin qofka soomaaliga cusub ee waddamadaa doonayay inuu dhex qaado isagoo gaarigan oo kala wada dhibaato intee leg baa markuu cusub iyo ka hor imanaysaa sandar horta waxaa sameynaa qofka cusub soomaaliga intuusan gaari raacin tareen baa la siiyaa baabuurta annagaa kaxayna waddamada soo barna waddada sida boorarada loo karosa ay soo barna kadibna soomaalidu sandari waa dad maskax furan horay kala qabsada dhibaato badan kalama kulmaan marka xaalku waa sidaas dhowr waxay u saataa soo marnay soomaaliduna badankood laamkaas soo wada maraan laakiin marka qaar kood dhibaatooyin ka hor yimaada kaada wallaahi marka qaar kood dhibaatooyin waddanka Congo oo kaleeto waa laga yaabaa in dhibaatooyin meelaha gaarigu ka xumaado oo kaleeto inaad kala kulanto xoogaha dadka Congo jooga oo kaleeto inay ku dhibaateeyaan meelaha nasnabaaga baa jiro xayawaanaad ku nool yihiin anama dhowa xasaama mar lala kulmaa masalan baa xayawaanaadka wax ka mid a gaarigu kaa xumaado meelcodada inaad libaax la kulanto inaad waxyaabo noocaas la kulanto marka markii qofka cusub oo kaleeto meelaha u istaagay usu aqoon xoolaha dhibka noqotaa laga yaabaa axmedow marka taasoo kale adiga weli ma kula kulantayo meel seera ah oo meelahan dee lagu hayo ugaadhoo kale ma kaaga xumaaday gaarigu maya horta ma reegi waxaa aan si wanaag laakiin subax baanoo salaad subax tukanaya ayaan waxaa arkay baalkii lahaa shabeel meel agteeda maraaya kadibna gaarigii
مركز يقوله الحيوان هذا أتعرفتي وقار كم ذا من صاحب كي محمد شريف لي هذا سو ساس وقلت ما قلت كان هي لواح يا أركي كدي من روحه وسنجاري سو قال ويد على ما مر إن لواح الأركو شمال قاس وقلت الأركو ثمن تلي سوالف ما مر واحد هذا سفر كني مكا إن كسر كل شيء ولينا تكشفتو أحمدو إن وين مسكيرة متر هذا إنك واحد من أبغى لك متر ليش أوسع لي لا أبغى البيش ده وعنا صومر إلى ما كل يوم شن بقوله كل متر ثلاثة صومر دولكا أمريكا أحملو كونغو إلا هي ساوث أفريكا مسيرة أول عقاري أول قروح بذي دولكا أول عقاري أولية روب كل كم قاعدوا مدلع بولا روب كل هيا بولا كيس اللي هو عقارية أحملو ترى درو والله الصومالي ذا إيجواري ذا لو كلوه ذا هذا سكو قاعدو ودك زامبيا إلا ودم هذا حق بريقة كهيجة ما حد كنت المامن هاد قياسها لا يرتق قياسها أنا وترى زامبيا درويت الجواب وكاتوا قياس كنا إلى كونغو الثاني حق هذا ورو مايو قياس يكون شنب قوة درو الصومالي لو يرو درويت تاسي رمض يالا لو يرو واحد كسوة سويتلان ودم كروح لي يا كوميونيتي سكحنا الصومالي كوميونيتي بعد درويت تاس لقاح كمان هل قياس لو يماده يروح مكاس خبر هذا يروح ثلاثة جدنا هل قاس أنا لقاح أحمد وبركة السيد اللي يلي كذي بكي ودك كله جوجي وكله ميك حيستان كريشبوي واجي اللي حلاه تجوا كحسين جاي لبس أنا هري كريشبوي واوتي إني كل حاجة كل يبغى سكسوها ومركة جاري وهتوك خاف وضيع كو إسلام والله ما مركة غارك ودوا حشكر عنا باور بلاشان جاري نح جاري أنا واسع عونا إني كنا باور تاو أنا وعصب تايا لا حتى محمى بيروح عمري أنا ميروح أوه مجارين كبدين هذيك واقعنا. بكرة أحمدو ما دام الصار شيء تقدر والله الصومالي ده يساوي بدين هي. كيت كدواء كوكولا تهرا وكما قالوا تار صومال. كما قالوا من برا ما كلنا. بيركستوس فين وانا أقدر كستا سوانا سو أفريقيا كونغو سامبيو مش هتتوس الصومالي بعد بارو وتأوي تجسا. بكرة بابور تسأل سين كوكولا كمبريا إسكو ولا مسا قرد قاري لي نو أشلون. واجد أنا قاعد أدير لي لكن دمان صد كملها سوست كان. سيدار كيسين دي نين كمان دو سو سيدي دو كلا مو يعني قف كان قواري دل لأقو نيو كواد كاني ساينو كرو اما كسود دوغو ان اكستوانا قاري حد كا ودنكو كونغو يميلو دو تونا هادنا ان احمد بان صوشا كيساني او كم دا دير والله دو خبرة دبادن لح اي كمبريغا ان اما كان مامولك ايان كلاشا كيساني لحد هولوهو دا يسدو شقايا ان imka waxa la joogaa ninka mid ah agaasimayaasha shirkadda Kilwee Transport iyo Sanco Logistics and oo xaruntoodu ay tahay magaalada Indola ee Mustafa Umar Ahmed adiga oo ma hadsantay xafiiskaaga lagu qabtay aan soo dhawaa kulana insha Allah soo dhawaa sanbi waad mahadsantay walaal insha Allah Mustafa gowriyo shirkadda loo shaqeysa ee waweyni tirahan waynte shirkadan Kilwee Transport iyo shirkadda kale oo waxa weeye Sanco shirkadda Kilwee Transport waxa la aasaasay 2011 kii bishii July bartamaheedii intii ka dambeysay waxaan ka hawlgelinay wadamada Zambia, Congo, iyo South Africa, Botswana, Zimbabwe wadamada bartamaha iyo koonfurta Afrika waxaan ku shaqeysaa shirkadu 120 gaari oo baabuurta waaweyn oo ka shaqeeya waxay qaadaan productiyo kala duwan
sulfuric acid iyo petroleum product iyo dry cargo saddexdaas ay u qaybsamaan. Marka waana labada shirkadood aad aragteen oo Kilwa Transport iyo Sanco Logistics oo sister companies ah, laba kambani oo isla leeyahay, xaruntooduna ay tahay magaalada Rendola. Soo dhawaada xarunta kambaniga kusoo dhawaada Cabdisalaan iyo Bafo, welcome to Zambia Garani Dola. Aad iyo aad baad umahadsantahay Bakar Axmed. Haddii si kale loo dhigno, ma laodhan karaa marka gawaadhidin waxay isugu jiraan booyado ama asiin ha qaadaan ama barrool ha qaadaan iyo kuwa kale ee xamuulka qaaday buurigada? Saxa, waxay isugu jiraan labada qaybood bay isugu jiraan, booyado qayb asiin qaada oo sulfuric asiin qaada iyo qayb waxay qaadaa petroleum products ka qaada iyo dry cargo qayb qaada. Saddexda qaybood oo transportigu waddankan u badan yahay bay ka kooban yihiin. Darawalada idiin shaqeeya 120 ka gaari ma Soomaali bay u badan yihiin? May, waxay u badan yihiin dadka waddanka. Zambian bay u badan yihiin, 70% Bafo waa Zambian, ilaa Teti meelahaas less than Teti baa waxay yihiin Soomaali ah, laakiin inta kale waa dadka waddanka u dhashay weye. Mustabow, Soomaalida caan bay ku ahaan jireen, welina ku yihiin waditaanka gawaarida waaweyn. Markaad tidhaahaan, markaad eegto, soo ma yara Soomaalida idin shaqeysa? Haa, laakiin waddanka waddan walba shuruuc uu leeyahay. Waddanka Zambia waxaa jira adduunka waddamada dhan waxay muhiimadda siiyaan in shaqada la siiyo dadka localka ah waddanka u dhashay, in la shaqaaleysiiyo oo fursadaha shaqada la siiyo. Marka regulationskaas waddanka ka jira dartood, dadka oo Soomaalida wada siin karo shaqada waa inaad dadka mostly aad shaqada inta u badan aad siisaa dadka waddanka u dhashay. Marka sidaasaa keentay inay badnaadaan darawaliinta waddanka u dhalatay. Marka maadaama waddamada afarta inta badan aad ka shaqaysaan, South Africa iyo waddamada aad dhexmartaan oo dee Zimbabwe iyo Namibia iyo Zambia, Botswana, waxaa la isweydiin karaa intaasoo waddana xarumo sano kale ku leeyahay waddamada xarunteedu waa halkan guud, laakiin waddamada kale transport baa inta badan baabuurta ku maraan meelaha kasoo horsaada South Africa oo kale. Shaqada u badan South Africa ka hayna South Africa, Congo. Halkan waa Jaiza, waana xaafad ay caan ku yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Lusaka ee dalka Zambia. Waxaa la ii sheegay halkan Soomaalidu inay deegaan ahaan ay ka dhigteen horaantii lixdamaadkii ilaa iyo toddobaadmaadkii inta u dhexaysay. Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed oo aan halkaasi kula kulannay ayaan ka wareysanay halkan goorta ay soo gaareen iyo weliba siyaabaha kala duwan halkan ay ugu nool yihiin. Waa xarunta Soomaalida waxaa la yidhaahdaa Jaiza, guud ahaanna waxay ka tirsan tahay eriyada loo yaqaano Emesnel. Xaruntan ama mukhaayadahan iyo dukaamada tan oo u ah xarun dadka Soomaalida ah, markii ugu horreysay oo la furay tan waxay ahayd 1992. Odayaashii meeshan furay ama centerkan businesska ah badankoodu maantana lama joogaan oo wax dhintay iyo wax tagayba way leeyihiin. Communityga Soomaalida oo meeshan clientiga ka ah waxaa lagu qiyaasaa ilaa 4,000 ama 5,000 inta u dhexaysa ayaa lagu qiyaasaa. Waa xarun ay dadka Soomaalida iskugu yimaadaan, waxayna u badan tahay maalmaha weekendiga ah sida Sabtida iyo Axadda oo aan shaqadu jirin. Waa meesha lagu kala warqaato sida caadiga ah. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin goobo ay iskugu yimaadaan, tanina waa goob ka mid ah goobahaas ku yaala magaalada Lusaka ee Zambia. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Caashe Yaasiin Ducaale. Waddankan Zambia waxaan imid 1996 bishii lixaad. Ilaa haddana waxaan ku joogaa nabadgelyo, Soomaalida dhanna nabadgelyo ay ku joogtaa. Halkan waa meesha Soomaalidu degan tahay, xaafadda Jaisa la yidhaahdaa, waxayna ka tirsan tahay magaalo madaxda Lusaka. Wax dhibaato ah oo aan ku qabnaana ma jirto, Ilaahay mahadis baanu ku degannahay. Waddanka iyagii taraa noo labaysa annaga. Jaaliyadda Soomaaliyeed halkaanay joogtaa, waa kan xafiiskoodii, waana nala joogaan, waana na og yihiin oo sidii waddankeennii ay noogu ogaan lahaydeen madaxda iyadu bay halkan noogu og yihiin. Kuwani waa qaar ka mid ah dhallinyarada halkan ku dhalatay islamarkaana wax ku bartay, waxna ay iga waramayaan dareenkooda. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maxamed Burraan Cali Barre. Waxaan ahay dhallinyarada ku nool dalka Lusaka, Zambia. Waxaan ku dhashay Lusaka taariikhdu markay ahayd 1994. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, iskuul ayaan ka bilaabay, ilaa heer jaamacadeed ayaan hadda ka wadaa.
aad ayaan ugu faraxsanahay run ahaanti wax dhibaato iyo wax hawl ah ama wax dhibaato macni kale maana kulmin jaaliyad fiican ayaan haysanaa aad u wanaagsan runtii dadka lusaka ku nool dad isjecel oo aad macnihii iskugu duuban weeye intaas ayaan ku soo koobaya waxaan ahaa waxaa la dhahaa cabdiraxmaan maxamed xaashi oo ku dhashay dalka zambiya 1994 waxaana ku dhameeyey dalka zambiya iskool iyo jaamacad assalaamu calaykum magacaygu waa farxiye cabdinuur waxaan ku noolaa dalka zambiya ganacsi baan ku haysanaa halkaana ku dhashay aabbahay halkan iyo hooyada halkan bay isku guursadeen waxaan nahay dadka halkan zambiya ku nool ku shaqaysanaa oo sharciga ku haysanaa aad baan ugu fiicannahay waa waddan ammaan baan joognaa waan fiicannahay qaxooti iyo dad sharciyale baan iskugu jirnaa aad iyo aad baa loogu barwaaqaysan yahay ganacsi waaweyn baan ku haynaa dad baawuur bay gadaan dad waxay sameeyaan guryo dad waxay gadaan taayiro ganacsi kala duduwan baa meesha ku haynaa hadda imisaa u jeediin waxaan joognaa dukaanka waxaan gadna dhar raashin wax walba iskugu jira soomaaliya weli ma tegin insha allah laakiin waan ku tala jiraa inaan soomaaliya tago kolley hadda dadku ku nool soomaaliya laakiin waa kala aqaanaa gaalkacyo xaafad xaafad baan u kala aqaanaa iyo geedgeed waddankii soomaaliya hadduu lahayd ma waxaa ku nool awoogay iyo eedooyinkaygii qaraabadii dhan baa jooga insha allah waan tegi doonaa soomaaliya waa aad baan u jeclay inaan tago aafa annaga afrika joognaa moogta ma joogno soomaaliya joognaa stiil soo moogta afrika waa soomaaliya soo moogta inkastoo dalkii soomaaliya ay ka soo fog yihiin haddana waxa ay la socdaan xaaladda dalka maasha allah no motion waxaan ugu qoray berigii dhoweyd ee laga keenay baarlamaanku ay ka keeneen motionka dowladda federaalka saas laajligeeda ugu qoray marka alxamdulilah waa laga gudday hadda tv-ga universal iyo bafo hareri waa soo dhoweynayna zambiya kusoo dhawaadaan leenahay xaqiiqatan zambiya dad wanaagsan baa degan waa nala kusoo dhoweeyey soo dhoweyn fiican baa naloo sameeyey waana degannahay waana ku dhaqannahay si nabadaa noogu dhaqannahay waqti dheerna waa degana garaashkan weyn ee lagu magacaabo oohan waxa uu ka mid yahay garaashadii ugu horreeyey ee soomaali halkan ay ka furato waxaana ka shaqayn jiray darawalo aad u fara badan xilligaas lixdamaadkii ilaa iyo dabyeeqadii toddobaatamaadkii mid ka mid ah odayaashii hore ayaa halkan iiga warramaya waxaan ka shaqaynayay 1973 up to this time baan ka shaqaynahayay wax dhibaata oo hadda aan meeshaan ku qabna ma jirno waa ku barwaaqaysannahay xoolaana ku leenahay waxaa wax walba waxa weeye xoolihii baa lagu yeeshay garaashkan waqti hore oo ahaa long time adigu 1974-1975 meelahaas ahaa waddankana waa ka shaqayn jirnay waqtigii hore darwaliin ma ay lahayn darwaliinta ka shaqayn jirnay soomaali bay ahayd koobarkaanu ka qaadi jirnay meel la yihahdo jongola mayn mafaliira mayn inkana mayn maarmakuuba mayn aynbag daair salaam waddankuna waddan fiican buu ahaa waddan dhibaato saawle ma ahayn aad iyo aad waddan ka fiicanna ma jiro aan hadda joogno siciid waxa uu ka mid yahay dhallinyarada soomaaliyeed ee halkan ku ganacsata waxaana uu iga warramayaa doorka dhallinyarada ganacsiga ee dalkan zambiya bafa aad ba mahadsan tahay adigii iyo cabdisalaan xiriri oo nagu soo baaqday dalka zambiya doorka dhallinyarada dalka zambiya waa door muhiima oo kaalimo badan bay buuxiyaan businesska iyo dhallinyarada markii la eego businesku waagii hore wuxuu ahaan jiray keliya transport laakiin waayadii dambe muddo 15 sano laga joogo hadda businesskii waxa mooda inuu issoo bidbedelayo oo qaybaha kaleoo businesska la gelayo sida in petrol stationo la furto dukaamo la furto warshado yaryarana la furo marka waxa ugu muhiimsan oo hadda businessyada rangaraya waa dhallinyaro kuwa qurbaha kasoo noqday iyo kuwa dalalka nafsadiisa wax ku bartay oo waddanka ku dhashay ama goor hore yimi sideedoo kale businessku dalka zambiya aada buu buumun u yahay marka dhinacyadaasoo dhan la eego horumar baaxad lehna waa sameynayaa sidaad u soo aragteen iyo meelahaa tagteen iyo businessyadaa soo booqateen
een sektor kasta hadda waa lagu jira oo business ah een dhalinyaradu way ka muuqataa dalka Zambia een generation kii nagu horeeyay oo een wadanka aan ugu nime oo een odayaasha aha waxa mooda hadda waxa bedelaya dhalinyaro oo business kii la soo wareegayo odayaashu wadada ganacsiga bay noo fureen wada fiican bay noo jeexeen oo bartii baan anaguna ka sii horumarinay oo na ka sii wadnaa wadada noo jeexeena baan een insha Allah ku taaganahay qaadaynaana wadanku way isbedelay qaabkii hore loogu noolaan jiray iyo hadda een qaabka loogu nool yahay way isbedelay wadanka Soomaali badan baa timi oo qurbaha ka soo noqday Soomaaliya ka yimi kuwa wadanka ku dhashay oo demantay ninkii qaxi ama ka hor yimi waa nin weyn een oo door muhiim ah kaga jira bulshada een qaybta dhalinyarada sidaa daraadeed dugsiyo quraana waa la furay madaris baa la furay waxa la furay iskuulo u gaar ah Soomaalida iyo dadka muslimiinta ah oo lagu barto een maadooyinka kala duwan oo secondaryga iyo dugsiga hoose iyo dhexeba si ula jaan qaadaan bulshada halka ku nool een Cabdullaahi berigii aad soo tacabirtay Zambia aad soo gashay goor ma ahay waxaan soo galay 57 baan soo galay 57kii ee marka muusood ka soo reesay miya muusay isku waqti baan nahay gartay ee muusoodu goor ma soo gashay Zambia waxaan soo galay Zambia 1982 January marka wax badan buka soo horreeyay Cabdullaahi ma ee Tanzania weeyaan markan Tanzania inuu weeyo marka san Tanzania 75 ahay haa marka imaka tan 1980 waxaan leeyahay markan 82 waxa weeye markan Tanzania silix sano joog oo markan intaana Zambia ma Tanzania dhowr sano Tanzania ha lix sano joogay Tanzania miyad soo martay Cabdullaahi Tanzania ah Tanzania soo martay dadka inta ugu badan ee way soo mareen Tanzania Cabdullaahi gaari marka wada darawal buu gaari buu wada sii socday way ila xamar Kenya Tanzania kasoo shaqay Kenya Tanzania kasoo shaqay marka aad wax loo oran kara toos umayd niman Tanzania soo degtay iyo wadamo kale way een arigu waxaan markaa ka soo baxay dhulka een 75 waatay 75 Nairobi waxaan joogay 4 habeen way 4 habeen markaa joogayna waan ka soo baxay waxaan Nairobi horta la yiri orodo baasaboor doono baasaboor soo qaado oo kaalay niman magaalada xamar jooga waatay markii aan baas meeshii safaaradii imanayna dib baasaboor baan doonayaana gudaha laygu tooro waatay imisa jir baa tabaan dhola baa tan jir baan baa hooyada beenta ka wasbay beena la bay haa haa waa la yidii marka min lagu baas oo lagu deeyay markaas haa waa la yidii marka inakeen baa la yidii niman la fasito oo Tanzania ka yimid la fasoosi taa igu yimid meeshii lafa nooc ma marka lafuhu waa ilkihii maroodiga haa haa foolashii maroodiga waatay oo wadanka markaa lacagtu ku leeyahay wax ku leeyahay aanad maleeynaynin rag badan baa mitay taatiirin ka noqdo milyan dheer ka noqday way in markii aan imi in Zambia wax laakiin iyo markaan imaan imankaas ii yimaadeen waxa ay Maxamed Meel goor ma soo gasho wadanka waxaan imanka saddex habeen baa joogay habeen afraad kii bay yiraahdeen dhageyso tiyar garow way yahay baa habeen afraad kii baan tiyar garowbay gaari baan markaan waa lay soo riyo markuu ninku soo riyay safarada wataa baan ka cararayaan sidii waa ku xiri doonaa haa marka waxaan imin nimankii bay soo qaaday Tanzania ayaan imin Tanzania marka wadanka Afrikada wadanno si wanaagsan marka dadku u ganacsado oo u shaqeysto oo Soomaalidu ku badan tahay wadanku inta ku dhalatay iyo inta kale inta ku dhalatay ay badan tahay ayu bariga ayu bariga aha ninkii madaxweynaha ahaa wadanka marka dhow jirba Soomaalida kiis lagu soo qaado la yiri lafaha nimanka buqal lagu qabtay oo iyagoo gawaanidi u raray in lagu qabtay oo markii lagu qabtay baa la yiri xageeba ka keentan alaabtan taa waxaan wakeenay baa la yiri waa soo iibsan yaa xagaa ka soo iibsateen waxaan ka soo iibsanay Tanzania
وبينه جوزها الله جوجرا محكمة بلزوتها يريري بقى عشان تقعد مدحويني مركات تنزانية نمك واحد لفعل وهي من الصومالي بقى ها وما واحد لذين ها صومالي بقى أنت قري قاتي ممكن يكون دقافي أو أنت سكون مرودي سودلي سودلي واطي بنيري استبر لك علي باليدي وحي وحن كدم بيجي هاي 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 كان باليدي إما كلا أوضة كقاعدة بور وأنا رجال كقاعدة أوضي إما سرني باهي ذا مركان مرك أنا أقول فنا لو ما هيستي وسومالي دي مركان لفال لو هيستي وسومالي دي مركان لفال وهيستي يعني ودن كسيد مركان لفال واحد قلت شيء ده في المرودي آه في المرودي مركان واحد ويا ودن كسيد ودتك هو ناقصنا سومالي ذا مركان أما ما ده حديث هو ناقصنا يعدالة ده تالي أيها هاي وتك تنساني اللي هذا مركا واحد شوقي من الورين شري إنا نحر إسماعيل نحر واطي دتكو يبابور يريرو عيدا كبدنا وسيسويو ينوع والبره تانجيارة وتانجياس ودن كجوديس أيه كشقة يعني يقو سبيد ديس له كي بدرو الدنيا بدرو وابويده مركا دتكي هالكا شوقي وذي جيبا اللي يجي يوحي الورية ها ما حد دوني سوى حنا هذا الشقان دوني وريرك إن مياه هيك ويا ليش شقك هو يدي بقول تبغى حد يسمع يا بس روح ريرك كم أتصعر هاي هاي سوى بس ريرك كم أتصعر المال وقصلا وحي يري نبوي يلا وحي لك كحيو إن كحيو شق سي بابور تام متقدر ما بابور تسام بيا شو كتلا وقدر مسوي حلا وقدر أكون ما يبان هذا رسام بيا هاي مقشين marka soomaalidu halkay joogto waa garanaysaa waxa la yiri tansaaniya qofkii taga hee ninkii loo oran jiray in muxuu aha carabka aha ee daalkii ayaa yiri sambiyaha tagine silsilada naara ka soo laalaaday ee malawi iyo xagga maxay silsilada naara ayaa ka soo laalaaday waa sheekada soomaalida waa sheekada soomaalida haa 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 galada wadanka haysatay moogta silsilada naara ka soo laalaaday ha tagine ملاوي يا حق عقبته ملاوي بقى مسلم ملاوي بقى مسلم كتشو جاي مركا سنا حاسم مستحلي عبد الله أذكر مركا صوت عبريسي أذكر مساسو كلاط مركا دم عقب مو هينا زام بيت ما جديد ودم هذا كلاط بيكسني شيء شو تكسر عطول قرط مركا هراء فنتي عطك يقول هو إن عن كده فو بريج عربت عربت تيجي شري أفرز دباتن كي يو وقت جي عربتو كشقوين كسب شقوين كبدن لو دونين شلبه مركا قلوين أنو غير نبا كده في كينيا مركا سيدا مركا سان سير كينيا كده فو مباسل مباسل بدو فيش مركا دوف بان مركي هو يمد مركي عن يمدنا شقان هري مركا شقدي مركا هلينا وحقال عجن هري مركا سومبا بنسي تمر هديا العق دوني سي العق تناف شيء ما تكسي شقي سي هل كان بعربسي كدغاتستي ها هلكا ان كينيا لفتيجن ها ان شقه هلي مركاس هلكي بان كشقيي وخوغال عقا كهلي ان مركان خوغال عقا كهلي هدانا تنزانيا ني مي تنزانيا لون كشقيي ادو خوغال عقا كهلي هدانا مركي دمبي هلكان سامبي وحوني مينان باو ركيب شدو وات باورتي بان كيبيي مركان باورتي كيبيينا وان كو يشقيي مركان كشقيي من مدانه وخوغال عقا هدانا كسي هلي taasan sidii dimaad waxa tan saari ka noqonay saaba halkana baa haye halka biskicho waatay marka runtii wadankana waa xweyn wadan dadkoodu iska qabooyay sidii siyaasadda isku wanaagsan tood iska dimuqraadiyey waa ila ma iyo kanad kaunda marka madaxweyni kanad kaunda haystay wadankuna wuxuu ku xidhan marka East Africa oo kuma xidhnayn South Africa iyo wadamadan jiraan ka dhamee waxay ahaayeen wadamo wali la gumaysto dhowr iyo toddoba sanadii wadan kale oo Zimbabwe iyo South Africa iyo ilaa Mozambique wada horeeyo dagaalamay haa haa marka wadanku wuxuu ku xidhnaa East Africa Zambia waxa ku xidhnaa East Africa iyo wuxuu soo degay waxna ka dhoofaan marka dadka East Africa aad balu soo dhawayn jiray iyagaana marka halkan sida qiyaasayo dadii ka soo horreeyo fara badan oo Soomaaliya ugu timaadeen Soomaa haa dad badan baan ugu nimid dad badan baan ugu nimid waxaan aaminsanahay in kastoo Soomaalidu maartay qoloole badtaado isteriga iyagu ay jecel yihiin inay iyagu sheegtaan libinta wixii libin leh wixii qasaarana way wada diidan laakiin libinta waxa lahaa ee wadanka dadka keenay waxa weeyaan Ismaaciilna xarbuha ninkii dhowr iyo lixdankii keenay baabuur far badan oo cusub oo shaqada ugu horeysay ka bilaabay Zambia Ismaaciilna xarbuha
waxaad iga warantaa waddanka Zambia Soomaalida sidii noo kale soo dhaafta Kenya iyo Tanzania iyo maxay ugu xasili jireen miyaanay wadamada kale ee gobolkan qaar fara badan waxaad sheegtay inay gumaysi markaa ku jireen laakiin Congo kale iyo wadamo kaloo la mida jaaliyada Soomaalida degani ma jireen jaaliyada runtii waa laga mustaafuri ha way waa laga mustaafuri dowladda ciidanka ahayd ba markaa ahayd wadamada laga galo wadamada laga mustaafuri markaa Congo Congo ha Congo oo laakiin waa ku badnaayeen bariga ku badnaayeen oo waa joogay wadanka qurheen nimcada taalana aanad malaynayn dadkiisuna gaajada iyo silcaha u baxteeyaa ilaa imika masidiba ilaa hadda bay ka sii darantahay hadda bay ka sii darantahay way waxaad arkaysaa ciidan qodanayo ciidi intaas kuna dollar laga siisanay aanu qalab baadi doonayo iyo qalab halka wax ma ku jiraan iyo midna aan lahayn nimcada ilaahay dhiga wadanka iyo sida dadkiisu silcu isaga haystay darxumada marka sababta soomaalida waqtiga looga mustaafiriyay maxay ahayd waxaan bay ahayd uun marka de iyagu baa uun yiri waa foran waa dad foran way foran dad shay ah waa dad shay ah macdan badan baa laga gurtay waxa iyo wadankii oo wuxuu leeyahay dheeman iyo dahab badan buu leeyahay marka dad badan oo ajnabi ah oo ay u badan yihiin labanis iyo dad kale oo magaranaysa carab ah amba ajnabi ah oo kuwan dibadda ka yimid ay waxay kala baxeen dheeman fara badan dahab fara badan markii operation ka lagu qaaday de lama kala reebi karo foorankii marka waxa noqdeen uun in lagu dhaqo ina jilibiyo dadawada laga gudbo ina jilibiyo dhan ha laakiin Soomaalidu de wax weyn oo cayn kaas oo ay ka sameen jireen oo business oo cayn kaas mu jirin business code aad buu yaraa Cabdullaahi marka Zambia markay timaado dabcan wada ku sidan ma ahay laakiin soo dhaweyn dadka ma kala kulanteen mise sida Congo kala leedii fugeen jiray maya wadankan wuxuu ahaa wadanka markaa xagga eegto meel kay fog magaaltoonka magaalada ka furo yiro tawaab iyo leeyahay dabaan ku noolay fiidka ayaad ka baxaysa magaalada way waa lagu qabanayaa waa lagu xiray 94 tayaarad baan loo soo kaxaystay laba tayaaradood waa naloo soo fariisinayay ku gura 96 qof baa la mustaafiray oo Soomaali oo la raafay oo la raafay oo sababtu maxay ahayd waxay yidhaahdeen dawa ajnabi oo wadanka ka yimid sharci kuma idahayn markaa sharci duwan sharci lahayn markaa ma la oran karaa tahriibtan imi kaga hadlaba ragii bilaabay ba ahayd tahriib wadanka waxa ka shaqeynayay ee qura ee wadanka wuxuu keenayay kana baxayay una keenayay waxay ahaayeen Soomaali way Soomaali baa u badnaayay iyo wax carabti Soomaaliya oo ka tirsan marka sharci nimba wuxuu goosanayaa bahal bilmid la yiraahdo oo wadanka lagu joogo 6 bilood baa loo goynayaa wadanka magaalada gobollo magaalada ka baxsan haddu tago waa laga qaadayo waa xidhayna waa mustaqbal marka waxa jirtay isaga ba dhibaato aan yaray yaa Soomaalidu kala kulan waxa jirtay magaalada inaanu casarkii ka carawno way oo boorigaas ka galfo habeenkii booriga u soo hoyano boorigu muxuu yahay waxa weeyaan meesha cilada dee dhulkii ayidaas ha way subaxii marka ilaa 10ka ta ilaa 12ka ayaad cidii wadooyinka maraya dadkii dhageysan soo mar mar xalay wax ma leelayo lama yeel ninka oday Ibraahim waal ha oday Saxaaq Ibraahim weel ayaa isagoo wuxuu yiri meel ku kaajaya ayaa islaan shaw la soo eriyeena daba fadhiisatay marka isma arkaan waa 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 loo leeyahay waa nin maskaxdi wuxuu ga yar dhibay inuu habartii ka tiisa falal hayuu yar falal halay markaasay tiraaniga Ibraahino markuu xadkeedi gartay wuu iska falal hayuu wala iska falal halay haa haa dadka wadanka ka soo raaxday wallaahi anagu malaynay wadanka anagu dhagalaan baan ku joog way dhagalaan sidee ugu joogtay dhagalaan waxa weeye mar la markay raadaan sharci keen Tanzania kale ima waxana way Tanzania waxa jirtay maalin walba 12 markay tahay ayaa suur laga qabanaya waa meel Soomaalidu markaa wada timaado qad ka sala lagu cunaa way oo dadsiro ay xaw soo fadhiisan marka wax kale oo meesha yaala ma jirtay wuxuun baa la kantan bulsho ka tamirsho baa lagu leeyahay kantan bulsho waa sharci waa ka yaro national station
مركا كتملوسو كتملوسادي حتى لك كتملوسادي لك صابعين والله وحرية مركا واحد شراحة ده وحوقاي سكدي بتمركا الحقا تقعن تتكا سدوت الهيليش المقالة بيها ينو وهي سيدين شري ما انت دماء بوحي يقولي مدي يرو عربيض وهو يدي الصومالي تاي يقولي موسى وحما كوشي ده هاي مدوني ساني مكا هنا سبح ستانو ممالي والبدي عرر كتير ميسري هابانالي دقا قبي يالا قوي من يقول واي دقا قب يالا قوي من واي انا قوي حي يقعوني اللي يسن الوي ما تبقى سالي كتبلوسو كتبلوسو عرب كيارا وار ليفتي انا يقول كتبلوسو مركا وروهك مركا الله هدو واي سوي دبول واوي انتو قدات كسائر وبانا سكي ايلا كل كسان تنصروا واي قيبان اسكت سوي تيستون رسول ايوه كيبا مركو الور ويموت مركا سوي الورين كوا دقلاي ha marku wuu waa dhagalaa yahay ayuu dagta ku dhaqaaqa dadka ilba jeen garatay war aan soo waan kartaa waxa hadaba ninkii soo kuma garanina dhaca dhagxan halkan taalaan inta uu rusayn abda wajaa marka suuri abu wax ka day wuxuu waan ki dhagalaa nafar kama qabannin maalintii meeshi wallahi ana shaqo soo qaban ma anta ila qabar qofku muxuu ahaa qofku wax qof dhagala weeyo oo may haddu imanaya bay ilaadeen ay dadka ku kaxsan jiray bariga dambe waa naga daayay een waatay abdullah daru gudba abdullah een qofka soomaaliga een markuu wadanka zambiya soo galo waqtigiina xaqiiqo wax ka bilaabi jiray horti gidi waxay ka bilaabi jireen shaqooyin waxa uu shaqeyn jireen kampaniyada waaweyn badankoodu ninkii dhaqaale markaa wax la soo galana in dhaqaale la soo galana baabuur buuxsan jiray wax quree soomaalidu ka shaqeyn jiray waa baabuur taasi ahaayeen baabuur buuxsan jiray ninkii aan haysan lacag baa kibsana wuxuu shaqeyn jiray soomaalida kala shaqeyn jiray markaas een oo gubadna marka kambeeniga Ismaaciil Naxar oo kambeeni weyn oo marka baa waxan badan ay loo shaqeyn jiray iyo kambeeniyo kale oo sida oo markii dambe oo han iyo soo baxay markii dambe dhowr toddobaadnadii laakiin lixdameeyadii oo dhan iyo toddoba dhowr toddobaadnadii Naxar uu baa loo shaqeyn jiray dadko dhan loo shaqeyn jiray badankoodu Cabdullaahi ilaa beriga wadanka waad ku noolayd ilaa maanta waad ku nooshahay ganacsade weyn baad ka noqotay oo kambani gaadiidka iyo xayawa kale ka shaqeysta kula in markaad eegto sida nolosha beriga ahayd iyo maanta waxa ugu weyn ay ku kala duwantay baad oran lahayd qofka Soomaaliga marka la eego walaal qofka Soomaaliga marka la eego horta deeniku hadduu shaqeysanayo shaqo haysto hadii aad noloshiisu de waxa la socota uun dhaqaalihiisa ku xidhan tahay laakiin waxa muslimka Soomaalidu aad bay beriga hore uga dhaqaale badan tahay beriga hore dad dadka ugu badan oo 100 bay ahayn imika kumayaal baa ayaa ka shaqeysta jooga kambaniyada imika ka shaqeysta kumayaal bay gaarayaan berigaanu nimidna laba saddex laba kambani waa bay ahayn kambani oo ahno la sameeyay markii dambe iyo kambaniga Ismaaciil Naxar imika kumayaal kambani baa la qabtay kumayaal baabuur bay leeyihiin Soomaalidu imika aad bay ugu wanaagsan wadanka fursadaha markaad eegto ma berigaas ay fiicnaan mise imika ma fursaduhu runtii dhaqaale wadanku berigaas kala qaala wanaagsan dhaqaalaha wadanka markaad eegto berigaas ka dhaqaale wanaagsanaa laakiin imika $100 waxa weeyaan imika markaad eegto dhulka wadanka uu koray wadankii oo waxa weeyaan imika waxaan joognaa dhowr iyo 7 sanood iyo 4 sanood baan joognaa marka sidii afrikada berigii hore iska ahayd ee dhaqaalo ay iska haystay dadkii waxaad moodaa imika dadkii lacagta bay barteen oo dhaqaale bay barteen oo qof walba wuxuu doonayaa inuu magaranaysa lacag badan ama dowlad hawsh qeeya amba kambani hawsh qeeya lacag badan muradina laakiin beriga waxa uu arkaysay in dadka had iyo jeer lacagta in access lacag dadka lacagta soo gasha dad tirsan bay ahaayeen dhaqaaluhu beriga aad buu u wanaagsan in maxay ku dhacday in marka fursadaha sidana berigaana Soomaalidu heli jireen imkana ay helaan mahayntooda ka badanta dadka wadankan mise dadka wadankan ku ficnay shaqooyinkan ay Soomaalidu qabatay gaadiidku ugu horeeyo runta weeyaan gaadiidka kama shaqeyn karaan nimankan wadan kale waxa madada dadka wadan kale boqolkiiba markaad eegto 59 waxa dadka business kale amba baabuur leh amba kambaniyada kule xoolaha ku haysta waxa weeyaan wadada shinida weeyaan marka dadka wadanku waxay ku wanaagsan yihiin runtii shaqaalnimadoodu way wanaagsan tahay dowladoodu way wanaagsan tahay waa dowlad degan oo aan weli wax dhibaato kale laakiin waxa la rugrugay iyo ganacsiga iyo xaq kuma fiicnaa sanbeen kuma fiicnaa ganacsigu
إنه كوفي عارنا لقى ما يعوينتي مدو إمكا وقعدنا. ما حكوا عضي هذا سؤال كله كاوي دي حاجة قرعسي عبد الله وين إن صومالي ذا أن لوجو إمن حاجة جديد كحيتا إيشيانك وقرعسي حوج لوضن ككلي إن أنا قيبتها جديد ك صومالي ذا وجو إمن. ها. وحين جديد كورت جديد كشقادي سوا شقاء دبويا. رنتي شقاء شقوين كلا قبتو شقاء ذا وأذق وحول كنا وشقاء جديد. مركز صومالي ذو جديد بمركز وضن كتيمت. way la fahmeen gaadiidka way uga khibray badan yiin maxan ku raadaa hindida ee cadaanka cadaanka minoodooda way walaal wal xiroodooda ka cayn ee Zambia ka shaqaysan jiray oo iyagu xagga gaadiidka ka ku jiray ha gaadiidka way ka baxeen Soomaalidu aad bay gaadiidka yeen imika marka dadka wadankan gudhiisa wax ka shaqeeya ee boqolkiiba kontoni ka badan waxa weeyaan Soomaali baa salaad ha Abdullahi wuxuu sheegay in Kenya uu ka soo shaqeystay Faralaab uu ka soo helay deedna Tanzania sidoo kale uu Faralaab kale ka soo helay deedna waxa geeyimi in adigu maxaad ku dooratay halkan Zambia inaad timaado waxaan ku timaaday Tanzania something wrong baan waxaan ku yimay something wrong baan ku yimay hase ahatay a chokti mar ay igala culaysay naftaydu ay ka diidanay wallahi baan garanayn Tanzania way halkan meel naftaydu ay nabcaydo ka nabcayd inaanu wali oo taasan biya marsan aan u naxsana aanay u meel aan meel kale meesha aad saa u nabcay imsa sanad baad imka joogtaa saddan iyo waxaan joogaa lix sano een Cabdullaahi een sidaa jeegtay een ganacsataad wadanka ka noqotay waliba ganacsada weyn baad ka noqotay een markaad u eegto fursadaha ganacsiga maanta halkan ka jira Soomaali fara badan ba jirto oo indhaynaysa wadamada Afrika kii ay tagi lahayn ma kula talin lahayd Zambia in ay yimaadaan oo ka bilaabaan haa runtii aad baan uga talin lahaa waayo sidaan ku sheegay wadanka boqolkiiba shan iyo sagaashan ka badan wax ajnabi gacanta ugu jira marka mar haddaan u jirin qof wadaniyo oo competition kula wad dadka wadaniga dadka ajnabiga ka riixda shaqada oo markaasay noqdaan magaranaysaa in la qoraatamo laakiin dadkii wadaniga ahaa ilaa iminka business dad soo jeeda uma eega markaas aad dareen kulad ajnabiguna ajnabiga uu shaqeeyaan iyo in dawladdu u shaqeysa marka intii ajnabiga uu shaqeynaysey ma kala jecelo kulba ajnabigii dee shaqo siiye ee meeshii joogay mar hadaan dad wadaniga oo wadankii ku gula tartamay aanu jirin dee wada arkaysaa wadanka shan iyo sagaashan boqolkiiba gacanta lagu hayo ajnabiga ku hayo marka la fiis badan buleeyay mida kala deed inaan salaanayay TV-ga iyo adiga iyo waad mahadsantay aad iyo aad baad mahadsantay maxaan ku dhahay Ibrahim iyo inaan salaamo TV-ga iyo madaxdiisana aad baan u salaamaynaa intii way idinku aad iyo aad baad mahadsantihiin in intaas waxa ku dhann barnaamijkan oo ay gala qayb galayeen Cabdullaahi Haashi Faarax iyo Muuse Xasan Wacays oo labaduba ka mid ah odayaasha Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Lusaka xarunta wadanka Zambia barnaamij kale oo kala intaynu dib ugu kulmayna haddii aan la yiraahdo waa Cabdisalaan Heredi oo idinku dhaafaya nabadgelyo aad iyo aad baad mahadsantihiin.